madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagoo amaanay guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada aqal wada shaqaynta wanaagsan ee ay muujiyeen sanadihii la soo dhaafay taasi oo horseeday in laga midho dhaliyo dadaallada dowlad dhiska iyo dib u soo celinta himilada shacabka Soomaaliyeed xilli uu ku guda jiray khudbadda madaxweyne farmaajo ayaa qaar ka mid a mudanayaashu waxa ay bilaabeen buuq iyo fodhi taasi oo dhalisay in muddo 10 daqiiqo ka badan ay hakad gasho khudbadda madaxweyne farmaajo halkeedii kasii socotay ayuu madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah kuwaasi oo ay ka mid yihiin doorashada Soomaaliya ka qabsoomi doonta arrimaha ammaanka wadahadallada Soomaaliland iyo maqaamka gobolka Banaadir madaxweyne farmaajo ka hadlayay doorashada ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sharciga doorashada ee uu dhowaan saxeexay isagoo ku tilmaamay inuu awoodda shacabka gacantooda ku soo celiyay si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonaan waxaan ugu soo foolleh doorashooyinkii guud ee dalka sida aad la socotaan bishii lixaad ee sanadkii 2018 waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhabo aan go'aaminay aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno isla sanadkaas isla sanadkii 2018 bishii Oktoobar waxaan shir gudoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu waxaana faray inay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaranka aynu u gudbiyaan golahan sharafka leh bishii labaad ee sanadkii ee sanadkan hadda aan ku jirno xiritaankii kalfadhigii saddexaad waxaa xafladii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaanka sharafta leh ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxeexay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo waqtigii loogu talagalay loo asteeyna inay u dhacdo doorashadu mar uu ka hadlayay dhanka ammaanka madaxweyne farmaajo waxa uu sheegay inay wax badan ka qabteen balse aanay gaadhin halkii ay rabeen walaalayaal si aan u xaqiijinno marka arrimaha amniga oo muhiim noo ah si aan u xaqiijinno higsigeenna qarannimo waxaa dowladdan ay xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dabcan la dagaalanka musuqmaasuq tan iyo intii aad ii doorateen waxaan si aan kala go' lahayn aan isugu howlay inaan dhisno ama aan dhisno hay-adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay annagoo ka shaqaynayna annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka koowaad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino waxaa alla mahadiisa ah inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin arrintaani iskama imaanin waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd sidaas awgeed
anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahayn niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka oo qoraxda taagan dhaxantana taagan sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen waxaan xaqiijinay in mushaharaadkoodii baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ay ciidan ay helaan bil walba oo joogta ah oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeena qalabka sida isagoo ka hadlaya wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yiri iyo mar weyn dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah waa dad waala ah oo aan kala maarmin waana soo dhaweynaya hadalkii walaalkay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wadahadalladeenni wax kasta oo jirana wax kasta oo jirana aan ku dhameyno walaaltinimo wadahadal iyo is-afgarad madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa ku soo qaatay maqaamka gobolka Banaadir gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan aad igu taageertaan iguna sharaftaan si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay oo aanu si gaar ah meel gaara iga taalla oo aan ku dhashay oo aan luqluq u aqaano oo aan ku koray fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaada ay mudan tahay ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed أحمد محمود يوسف تلفزيون كصاب